ciidamada gurmadka degdeg ah ee RCF ee dalka Sudan ayaa weerar ku qaaday tuulo ku taala gobolka Al Jazeera waxaana ku dileen ku dhawaad 100 qof sida ay sheegeen wararka ka soo baxay dalka Sudan gudoomiyaha Al Jazeera ayaa sheegay in wakaaladda wararka ee Sudan in had gudubyadan ay RCF gudaha iyo hareeraha Al Nura ay ka dhigan tahay dambi dagaal oo dhameystiran dan iyo markii uu dagaalku ka bilowday bartamihii bishii abril ee sanadkii 2023kii uu ku fiday inta badan gobolada dalka Sudan ciidamadu waxa ay gacanta ku hayeen gobolada waqooyi iyo kuwa bari halka RCF ay si xoogan uga hawlgasho gobolada galbeedka iyo koonfurta dadaal lagu doonayay in lagu dhameeyo wada hadalada magaalada Jeddah ayaa waxa dhexdhexaadinayay Saudiga iyo Mareykanka gogol nabadeedkan oo ay hormood ka ahaayeen dalalka dariska ah oo Masar ay hormood ka tahay iyo sidoo kale wada hadaladani ka dhacay caasimadda Bahrain ee maamaha ayaa dhamaantood guuldareystay sida ay sheegtay qaramada midoobay iyo colaadda Sudan waxa ay sababtay dhimashada in ka badan 16 kun oo qof iyo barakac ku dhaw iyo sidoo kale barakac ku dhaw 8.7 milyan oo qof iyo in ka badan 25 milyan oo qof oo u baahan gargaar bini'aadantinimo taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah barakaca iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaajada ugu weyn ee haysa Rabiil Ahmed Diri CBS TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كو دياريسي اديق انترنتك اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورارك عيارها ايو اونلين جيميسك هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبرك قابن 121